السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تذا قالي يقول إيه لما أنت من البودني ذا أتكي جوكتا ولاشين باري رب الواقع ذا نيسا كلان توعان أو ناكسان ما أنتو حان كله إستاك حق تاد أوباهان تهي إنا دخور مرسني ستيت حد دا أوباهان تهي باهي دا كوي ستو أما داد كغعان تاد أتاقيني ست إنا تكت تناسيشت أو عديق خور مر بلارن أد قارتت أو عديق غعان تلوغوسو خورسو ده حد داد أوباهان تهينا فير يوغا هاق قد بسينين ترتيب او فيرسو سنوحرك اد اوهشت ده هداد او باهان تاويلغا انا توكستيد او قعان تا اي كو تاقناتو او سمع دادان اي وح دينتو او سوشال ميريهان اف اف اقار ناتيدن ده حلقو تالو وايو اسكو قد بسي ماان تا محان هيا ماان تا وح كلم هاي وحان عن فرحات آن اهين ماان هيا سيدرون اهان تي انيقو لزدن مارتي بل ايان مارتي كوچيرا ايان هو المستي يعني فايدة دي كلمة جارية أياه وحاقي صور دعوسه 200 تبلي ولي بيش مدامانين ولي بيش مدامانين تبليش مركي اي لماتو محافلان اياه كبضان صور معهن لكن اكاون كيغا انو يصور دعاي almost $200 اياه ايقو قرن دي انا قرن محن اذا ما تشعلالا هاي انتاس ان كبضان انا سميسان اقالي هيغاس او ما تأسيقو بلو ايه intaas u marayo oo hadii biritoola aan si wado oo si wado xog si saaro oo aan isku dayo inaan maareeyo maxal dhaha ii sheeg hamigeyga aan kamera dhaliyana intaas in ka badan ka imaaneyso tii waa below below waa beecshar markaad bilaabaysid isla markii lacag jug ku soo dhayso laakiin haddii dadashid oo aad dadashid dan waxaan ogsoonahay wax inay meeshaas ay ka soo dhacayaan hadii Allah subhanahu wa ta'ala qadaro ha ka soo dhacaan ma ahan wax dhicitaanke kaliya wixii adiga gurigaaga joogo by telephone adoo gurigaaga joogo aa saaxiibada in family-gaaga ay ka gali karto ay ka gidi karto adigoo maaratay ee gurigaaga joogo ayaad adiga waxaagi ifsa karta ayaad maaratay group asameysan karta marka sa meeshaas aad waxaad noqonaysaa maaragtay masha Allah tabaarakala daanigu cadaw miihi wixii aniga wanaage oo aan idan la aan arkana waan idan la jecelaysta oo idan ka qarsamaaye wax walba saas aan u ridmiya oo aan dhaha aleele meeshan waa meel laga mirakeenayna tuwan idan taafsiya laakiin waxan idan leeyahay ya waxan idan leeyahay waxan u baahanahay dad daacad ay ka tahay in ay hanti tabacdaan dad ay daacad ay ka tahay inaysan dad kale aysan ku xirnaaneynin abaayo loo boqolaal ii soo dira boqol kontonaal ii soo dira boqol daalaraal ii soo dira waxba ii matarayso de wixii aad soo iibisay oo maaratay aad aad shaqaysata adigoo gurigaaga joogtid adigoo oda rafaadin adigoo ilmahaagii baylihin adigoo ninkaaga baylihin wixii aad shaqaysatay aaba wixii laguu soo diraa ka badanbo ruux aad u baahnaanaysa ma jirto biritool adigaaba daari idabqay taaganahay laakiin waxa waaye waxaan u baahanahay dad daacad eh dad daacad ay ka tahay inay shaqaystaan waxaan u baahanahay dad ay daacad ay ka tahay baahidooda inaysan weligood ay maaratay dad kale ay dul saarnaaneen adduunyada waxa ugu daran gacan islaamid markaas ugeyst laakiin marka adiga xoogaaga aad shaqaysanaysid oo ilmahaaga iyo xaajigaaga iyo gurigaaga aadayay inuu gurigaaga adigoo joogtid family friendkaaga keliya aad la sheergarisid isla maanta social mediahii aa meel ba socdo snapchatkaaga soo gashatid facebookaaga soo gashatid dadadaadan uqoonina way kugu soo darsanayaan way kusoo raadinayaan meeshaasna waa lagaa iibsanaa waxaa samaysan kartaa group adiga kuu gaare oo garbahaaga soo istaago iyagana garbahooda aad istaagtid okay casharkan ila dhageysta ila fiirsada oo markuu dhamaado bal aan isku soo noqono dadweyne dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed aad iyo aad baan ni salaamina magacaygu Dr. Ahmed halkan waxaan niigu soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan campaign-igeena Forever Living Product een warbixinteenu insha Allah saddex qaybood bay ku saleysnaan doontaa saddexda qaybood oo ah inaan wax yar koobani niiga taabano campaign-igan history-giisa iyo taariikhdiisa oo profile-ka campaign-iga goortii la aasaasay halkii laga aasaasay iyo cidii aasaastay iyo sababtii loo aasaasay een campaign-igu waxyaabaha uu soo saaro ee product-kiisa kamida iyo qaybta ugu dambeysa ah nidaamka marketing-ka ee campaign-igu u shaqeeyo hadaba adeenu ku horayno campaign-iga profile-kiisa iyo taariikhdiisa campaign-iga waxa la yiraahdaa Forever Living Product Forever Living Product waxa la aasaasay 1987 tankii
muddo dhowr iyo 40 sano buu jiraa. Waxa aasaasay ninkan la yiraahdo, waxa ka sawirka iniga muuqata Regas. Sababtii loo aasaasayna waxa bay ahayd waa kambinigu sidee buu alaabteenuna caalamka dhan ay u gaadhaa. Dadka alaabta gaarsiinayaana ay hantiilayaal u noqon karaan inay uga dhigi karaan. Sababtaas waxa bay ahayd sidii loo aasaasay kambinigu. Waqtiga la aasaasay ilaa maanta koritaan dhaqaale oo badan ayuu soo sameeyay. Ku dhawaad ilaa 160 waddan ayuu ka shaqeeyaa bulsho badan oo caalamka ka midina way ka hawlgashaa. 160 ka waddanna wuxuu ku gala gaadhay wax kala ma ahayn kul badal badalku u dhow yahay ayuu buuga sii gudbayay. Inaka wuxuu nooga yimid dalalka Khaliijka iyo Middle Eastiga iyo Khaliijka. Waxa uu yimid kambeenigu 1999-kii. Iibka annual iibka ay sameeyaan Vermont waxa lagu qiyaasaa 300 milyan. Waa kambeniga ugu weyn ee nutritional supplementiga amba cunto caawiyaasha waxa la yiraahdo, quruxda iyo caafimaadka labadaba u roon, soo saara Khaliijka ku yaala. Halkan waa xarumaadka aynu ku leenahay Khaliijka sida Cumaan, Sacuudiga, Qatar, Jordan, Bahrain intaba, oo xarumo badan aynu ku leenahay. Xarunteena ugu weyna ay ku taalo Dubai. Kambeniga qofka dadaal fiican sameeya wuxuu kambenigu siiya abaalmarimo. Haddaba halkaas wuxuun bay ahayd taariikh yar oo ku kooban kambeniga, oo taariikh yar oo kooban kambeniga iniga siinaynay. Imikana waxaynu eegi doonaa kambenigu waxyaabaadka uu soo saaro. Kambenigu wuxuu soo saaro alaabaadka supplementiga amba nutritionka, caafimaadka iyo quruxinta. Alaabta ugu badan waxaa laga sameeyaa geedka dacarta. Waqtiga geedka dacartu baxayo wax laguma buufiyo dedejiyo waqtigeedii. Wax sidoo kale cayayaanka ka dila laguma buufiyo, iyada dabiiciya ayay baxdaa. Waana kambeniga ugu weyn ee la beeraha ugu badan laga soo saaro geedka dacarta. Haddaba alaabteena aynu soo saarno 3 qaybood baa loo qaybiyaa. 3 qaybood oo kala ah qaybta caafimaadka, qaybta miisaanka iyo qaybta qurxinta. Qaybta caafimaadka oo ah qaybaadka xanuunada guud sida macaankii, dhiigkarkii, babaasiirtii, adu xanuunadii guud oo dhan kulli. Tan imika ini muuqata aloe vera gel baa la yidhaahdaa. Waa sharaabka kambeniga oo qaybaadka sharaabaadka ayay ka mid yihiin, oo wuxuu wanaagsan yahay urku jirta sida gaastirida, calool istaaga, babaasiirta, waxyaabaadkaasoo dhan buu fiicanya. Oo intan dheefshiidka ayuu aad iyo aad ugu fiicanya, waxtar badanna oo caafimaadna uu leeyahay. Qaybta labaad waxa weeyaan waa qaybta miisaanka, oo ah qaybta miisaanka lagu jaro, oo iyaduna 2 qaybood u kala baxaysa: qaybta miisaanka lagu kordhinayo iyo qaybta miisaanka lagu yareynayo. Oo dadku isku mid maaha, qofna wuxuu doonayaa inuu miisaankiisa yareeyo, qofna wuxuu doonayaa inuu miisaankiisa kordhiyo. Marka kii miisaankiisa yareynayay, inta qaybta caloosha kaliya lagu jarayo, oo qofka doonaya inuu caloosha kaliya jaro, iyo qofka doonaya sidoo kale inuu miisaan fiican jirkiisa dhan kirido 10 kilo, 8 kilo, 15 kilo, kolba intay noqotoba. Qaybta ugu dambeysa uu kambenigu soo saaro waa qaybta nafaqeynta maqaarka, oo ah amba dhibaatooyinka caafimaad ee maqaarka ha noqoto amba qurxintaba ha noqoto, dadka finanka leh, haaraha leh, madmadowga leh. Qofkan intaaba lahayn doonaya inuu skinkiisa iyo maqaarkiisa sii qurxiyo, oo nutrition ahaan iyo qurux ahaan buu sii siyaadiyo. Sidoo kale waxaa jirta alaabaadkii Colgate baa kamid ah, saamuunihii baa kamid ah, shaamboyadii baa kamid ah, oo dadka timuhu ka jajabaya, jajab kale dadka timuhu ka daadanayaan, waxyaabaadkaasoo dhan aad iyo aad ugu fiican. Marka wax weeyaan kambani wuxuu soo saaro waa personal uses, waxyaabaadkan maalin walba isticmaalno, oo iyo sidoo kale nafaqeeyayaashii iyo borotiinadii kuwi jimicsiga dadka doonaya inay jimicsiga sameeyaan, exerciseka sameeyaan, qofka doonaya inuu caafimaadkiisa kor u qaado intiiba, oo wuxuu way wada nutrition iyo nafaqeeyayaal ay yihiin. Marka intaas ayaa kambeniga loo qaybiyaa. Halkaas wuxuu bahay in taariikh yar oo kooban oo inuu kambeniga kaga hadlaynay iyo alaabaadka uu soo saaro oo qaybti labaada. Qaybta saddexaad waxa weeyaan waa nidaamka uu kambenigu shaqeeyo amba fursadiisa ganacsi ee kambenigan waa mid nooceeya. Haddaan inii soo koobo, guud ahaan kambenigu wuxuu ku shaqeeya waa nidaamka marketingka amba suuqgeynta. Marketing ahaan buu kambeniga lagaga shaqeeya, fursadiisuna ay tahay. Marka marketingka berigii hore si baynu naqaanay, imkana waa si kala weeyaan. Berigii hore waxaynu naqaanay marketingku inaad kambeni aad u tagto, alaabta uu leeyahay kambenigaasi uu kuu dhiibo, deetana alaabta adigu aad suuqgeyn u samayso, keliga aad waxi wado, keliga aad suuqi geliso, oo aad keliga unaad wado, deetana aad magaalada aad ku iibiso. Deetana tiiba la yidhi warniyo how taasi way adag tahay,
kambenigiina alaabo badan kagama soconayaan, sidoo kalena qofkii marketingka haya suuqgeynta lacag fiican kuma helayo, sida si ka duwan haynoo dhigno. Deetana waxa la sameeyey waxa loo yaqaan network marketing. Network marketing wax kale ma aha, waxa weeyaan waa nidaamkii suuqgeynta oo lagu yiri adiguna marketing samee, halkii aad keliga ka samaysan lahayd oo keliga uu wuxuu wada lahayna tiim kale wax kula suuqgeeya samayso, tiimkaasina iyagoo sidooda marketing u ahoo sidooda u shaqaysanaya, iyagana haddana percentage baa lagugu siinaya oo tiimkaas saas u socon doona. Oo hadhow halkii magaalada aad joogto oo keliya aad marketingkeeda suuqgeynteeda kaga xisaabtamaysay, tiimkan kale waxaa laga yaabaa inuu gobol kale iyo magaalo kale iyo dal kaleba ay tagaan, halkaana uu isla kambanigu ay kasii shaqeeyaan. Deetana marketingkaagu saa ku sii siyaado, waayo waxaynu ogsoonahay wuxuu hal qof iibiyo iyo waxay 10 qof iibiyaan inayna isku mid ahayn, waxay 10 qof iibiyaan iyo waxay 100 qof iibiyaan ayna isku mid ahayn. Intaasiba tiimkaaga noqon doona, qof walbaabana sidiisa gaarka ayuu sidiisa marketing u sii yeelan doonaa. Haddaan sii faahfaahiyo, waxa weeyaan kambaniga maxaynu ka helaynaa guud ahaan, laakiin qaacidadu waa iska sidaa weeyaan. Kambaniga laba faa'iido ayuu leeyahay, labadaas oo ah alaabtaynu soo sheegaynay ee imkaynu ka soo wareynmayna ee productiga ah waxa la suuq geynaya waa alaabta uu kambanigu soo saarayo. Alaabta inaad retail ku iibiso faa'iidaad ka helaysaa, qaybta labaadna waa taa tiimka iyo dadka marketingka ee kula shaqeynaya. Hadda waxa ku lacagtu kambaniga ay naga soo gashaa 3 meelood bay naga soo gashaa. Saddexda meelood mid waa tafaariiq oo alaabtiina sii iibiso, anigu waxaan u baahanahay Colgate qof aad ka iibiso aad alaabti sii iibiso. Taa waxaa lagu sameeyaa $200 ilaa $500 ayaa lagu sameeyaa bishi. Ta kalena waxa weeyaan waa business leader inaad team samaysato oo wax kula suuq geeyo marketing, si alaabtan la suuq geynaya ay iibkeedu u sii siyaado. Tiimkan micnihii wax kale maaha, waxa weeyaan in alaabtaada nidaamkaaga suuqgeyneed uu sii ballaadho. Qaybta saddexaad ee ugu dambeysa waa abaalmarimaha kambaniga oo dadka dadaalka badan sameeya la sameeyo. Marka taas waa xilliga dambe, laakiin labadaas ayaa imkayna qusaysa inaka. Sidee buu kambanigu wax ku iibiyaa? Wuxuu kambanigu wax ku iibiyaa wax weeyaan wax la yidhaahdo CC buu isticmaalaa. CC-gu wax kale maaha, kambanigu 160 wadan buu ka shaqeeyaa, 160 ka wadan xarumo ayuu ku leeyahay. Marka dal walbaaba lacag gaar u isticmaalaa, qaar baa dirham isticmaalaya, qaar baa dollar isticmaalaya, qaar baa shilin isticmaalaya. Marka intaas buu yiri war ka war, haddii aynu ku qaacido guud aynu isticmaalno oo dadka, laakiin marka la bedelo hadhow lacag u dhigmaan. Saddexdana waxaas uu isticmaalay wax la yidhaahdo CC-guna wax kale maahay, waa case credit oo lacag ahaan u dhigmaysa. Imika kaasoo kale waxay naga muuqda 0.029 CC, waa diyudarankii kilankilooyinka la marsanayay. Waraaq baa kugu taala CC ahaan, waxaas uu dhigmayaa lacag ahaan, saas uu dhigmayaa. Waa foom baad qaadan doonta, foomkaasoo qiimayaasho dhani ay kugu yaalaan. Haddaba sideenu ku bilaabi karnaa kambanigii? Mid waa retail oo wax weeyaan taa tafaariiqdo taa ku noqon maayo waxba faahfaahin maayo. Haddaba tan tiimka ayaan doonayaa inaan sii faahfaahiyo. Horta kambaniga waxaad ku bilaabaysaa dibaddaad ka joognaa iminka inuu horta gudaha usoo galno isdiiwaangelinno. Markaan isdiiwaangelinno kambaniga waxa lacagoyna laga qaadaya, isdiiwaangelintu waa free registration. Marka waxa lacagoyna laga qaadaya ma jirto. Waxayna la siin doonaa ID card, waxaana la siin doonaa system aynu ku shaqaysano oo beja oo database oo wixii aynu iibiniyo nidaamkoo dhan ay gelayaan, oo onlineka aad kala soconayso wixii aad iibisay iyo nidaamkoo dhan siduu yahay. Marka intaayna loo sameeyo si aynu saa isku diiwaangelino alaabtaynu iibinayno aynu iibsanayno, waxa weeyaan marketinga berigii hore waxaynu naqaanay cid baa loo shaqayn jiray. Kan adiga ayaa shaqaysanaya, adigoo marketingkiya ayaa system ganacsi kambaniga ka dhex samaysanaysa. Alaabta iibkaaga ugu horeeyaed suuqgeynta u samaynayso waxaa lagaa deynayaa oo discount lagu samaynayaa 15%. iibka 15%-ka marka lagu sameeyo, iibkaagaasi markuu gaaro muddada uu gaaro 430 markuu gaaro, discountkaagii ahaa 15% wuu isbedelayaayo, wuxuu isku bedelayaa 15%. 15% markuu discount ka aad hesho, wuxuu ku leeyahay kambanigu niyo haddaba waxaad samaysaa isbadi oo iib intan ka sii badan samee, si aad taa u samayso tiim samayso. Tiimkaas waxa weeyaan waa tiim kula shaqeeya oo hadhow iyaguna waxay iibiyaan, iyaguna commission-kooda iyo nidaamkooda ganacsi helaya, adiguna sidaada gaarka aad commission uu kambanigu uu kaa siinayo. Waxaad kambanigu u sheegtay 7 qof, 8 qof, 5 qof aad tusaale ahaan ka soo qaad. 5 qof markaad u sheegtay, kambanigii bay yimaadeen, warbixintii bay qaateen, way ku qanceen, waxay yidhahdeen wallahi kambanigu waa kambani fiican, waanu ka shaqaysanaynaa. Deetana markay ka shaqaysteen marketingkoodii iyo nidaamkoodii bilaabeen,
400 iyo 300 iibka ayay sameeyeen. Markay sameeyeen way iska tageen, dad intay iib sameeyeen ba xabi noqdeen. Marka kamaniga wuxuu ku leeyahay haddaba labadeena isku soo harnay, marka mar haddaad 5 qof amba 7 qof amba 8 qof adigu aad keentay, adiga anigu iibkii dadka iga iibsadeen ayaan adiga commission ka siinay. Commission kaasi oo ah iyagu marku qofku soo galo waxaan niri 115 ayuu diskoon leeyahay. Qofku marku 430 iibiyo oo adiga iyo iminka ku jira 115 baad leedahay. Marka labada la kala gooyo waa 20%. 20% waa lacag gaaraysa 90 ilaa 95 dollar. Haddaad 5 qof keentay, micnaheedu bisha waxa weeyaan 90 oo iib ka sameeyey. Dadkan waxa man uga jeedaan waa dad iib sameynaya, hadday waxba sameyn waayeen de commission ma jiro weeyaan. Waxa weeyaan 90 times 5 qof waa lagu dhuftay 5 qof waa 450, ayna ku jiraan alaabta sii tafaariiqaysay. Dadkan way sii socon doonaan, tiimku sii kordhaya. 5 qof aad keentay ama 7 qof aad keentay, ganacsiga baa la fahansiinaa, nidaamkii baa la fahansiinaa, waxa la leeyahay war fadhiga ka kaco, hawsha shaqada bilaabo oo sii siyaadiya. Iyaguna tiimkoodi baa sii samaynay. Waa nidaam marketing oo isdaba soconaya weeyaan. Kadib halkaana waxa supervisor baad noqonaysaa. Alaabtii 35 diskoonka uu isbedelayaa 38 diskoon ayaad helaysaa mar walbana. Alaabtu mar walba levelkaagu sii fiicnaado, alaabtuna diskoon fiican ayaad ku helaysaa. Halka commission ha waxa lagu qaataa 200 dollar ilaa 700 dollar. Waxaad haddana levelka saddexaad waxa weeyaan waa assistance manager, tiimkan baa sii soconaya. Waxa weeyaan 343 alaabta waxaa laga deynayaa 343 diskoon aad imika haysataa. Waxa weeyaan waa 700 ilaa 1400 dollar ayaa halkaana lagu faa'iidaa, wayna ku jiraan alaabtii aad sii tafaariiqaynaysaad adigu sidaada gaarka aad u iibinaysay. Manager ayaad haddana levelka afraad waa manager. Manager micnihiisu waxa weeyaan uu ka duwaya kuwii hore, dhowr shay buu kaga duwan yahay. Horta alaabta 50% baa diskoon lagu sameynaya, waa 148 diskoon ayaad helaysaa. Lacag ahaan halkan commission ahaan waxaa ta systemka ee marketingka suuqgeynta waxaa commission ahaan halkan lagu qaataa 1600 ilaa 2700 dollar ayaad ku qaadanaysaa. Waa inay ku jirin alaabtii tafaariiqda. Tafaariiqdu iyadu waa systemka ordinary-ga maalin walba iska socda weeyaan. Halkan waxaa lagu helaa nidaamkan aan ka waramayaa waa nidaam ganacsi oo marketing oo ay ag socoto dalxiisyo, ag socoto wax la yidhaahdo German bonus oo ah kambaniga inuu yidhaahdo aniga faa'iidadiisu xarotay wax ka siinaya. Intaa markaa dalxiisyada chairman bonuska waxa la yidhaahdo company sharing-ka, waxyaabaadka xaka laga helo waa manager-kan weeyaan. Wixii intaa ka dambeeya teamkaagu siday manager-kan u noqon lahaayeen ayuun baad ku dadaalaysaa. Tusaale ahaan haddaad laba manager soo saarto, wax loo yaqaano senior manager weeyaan waa 3 ilaa 5 kun dollar, waa lacag badan weeyaan. Markaa kuwan trainingnida dambe ayaa dadka ku siina, waa lacag intaa kasii badan weeyaan. Marka kuwan horaan uga sii soconaya waxa weeyaan waa training ka lagu qaata marku kambaniga qofku ku soo biiro. Waxa ag socda sida xaka iniga muuqata dalxiisyo, waxayni kaagsoo dalxiiskaasoo ah dalxiisyo kambanigu sanadkii hal mar qabto. Waxa nidaam ganacsi oo ay ag socoto qorshaha gaariga oo 3 leefala, qorshaha koowaad oo 300 dollar oo lacagtaada dul socon doonta marka aad ku guuleysato, 400 dollar oo dul socon doonta, 600 dollar oo dul socon doonta nidaamkaaga ganacsi. Way waxa la yidhaahdo chairman bonus baa jira. Chairman bonusku wax kale maaha, waxa weeyaan kambaniga faa'iidada sanadka u soo xarooto yidhaahda dadkii dadaalka fiican sameeyay, marketingka fiican sameeyay ayaan abaalmarin ahaan wax ku soo celinaya. Lacagta waxa uga hooseysa 3 kun oo dollar ilaa iyo 1 milyan laga gaarayo. Waa chairman bonus wax la yidhaahdo. Waa in ka tiimamkeena Sacuudiga kuwan 8 kun 3 kun qof iyo dee timirti iyo dadaalkii. Tiimkeena waa tiimka Soomaalida ugu horeeya weeyaan, maasha allah. Waxaa sanadkii 2015-kii ayay dalxiiska koowaad ka qayb galeen. 2016-kii waxay ku guuleysteen 25 kun. 25 kun markay arkeen haddana jeega kasii badan bay arkeen, warniyo kuwana sideed ku gaadheen. Waxaa loo sheegay oo dadkii jeegaga badan watay ay u sheegeen in haddii 25 kun tiimkooda 6 qof oo ka midi ay ku guuleysteen, iyagu jeeg kasii badan ay heli doonaan. Kadib deetana 2017-kii oo Dubai lagu qabtay waxay ku guuleysteen 349 kun ayay ku guuleysteen. Sanadkan inkaynu ku jirno Maraykanka lagu qabtay waxay ku guuleysteen 311 kun, sida xagga inaga muuqata. Ninkan waxa la yidhahdaa Rolf, waa nin Germania. 1.3 million ayuu ku guuleystay. Waxaan markaa ma aha commission ahaan, waxa weeyaan waa lacag ah
بروموشن و ابال مريمو نين كان يمكو وحو كتشرا 23 years old ايو كتشرا داديس وحي قارسة صدح يالاتن انتو كمبنيكو كتشرو ان مركا صدح يالاتن كا dadaal badan iyo juhdi badan iyo tamar badan buu geliyay maaha calaashan wax iska soo baxbaxay maaha khiyaali research badan iyo wax badan aad ku samayn kartaan marka nidaamkan saas ayuu qofkaas ninkan roof uu ku guuleystay haddaba kambanigu marka wuxuuna siinaya wax weyn waa opportunity ka fursadaasina siinaya maaha fursad local ah waa fursad caalamiya taasoo nolosheena iyo dadkeena iyo faamiliyadeena baynu ku bedeli karno qofkii hadaf leh kambanigu wuxuu ka caawinayaa inuu hadafkiisa gaaro nidaamkan waa nidaam marketing oo isbadina oo alaabtaadu meelo badan oo caalamka ka mid ah awal hore waxaa lagu fikiri jiray inuu ganacsigaagu hal meel uun taagnaado halka meel uun xaafadaasu deetana aad sugtid uu qofka albaabka kaaga soo galay tiiba laga baxay tiiba la yidhi waa ganacsigaaga badi 160 waddanba soomaalida qof walbaaba meel buu joogaa soomaalideena dadkeena qof walba meel qof waa meel inuu joogaa dadkaas ayaynu sheegaynaa hadduu jarmalka joogo kambaniga qaybta jarmalku ka shaqeyn doona waa marketing iyo suuqgeyn marka jarmalka ku tagtay haddaba kambanigii sideen ugu soo biiri karnaa kambanigii waxaan ku bilaabi karnaa hadaba ganacsigii kow inay isdiiwaangelino waa free registration orderkii samaysano marketingkii bilowno marka intaa samayno deetana tiamkii aynu bilowno aad baad mahadsantihiin wixii aad fahmi weydeen ay su-aalaha waadna soo weydiin doontaan aad baan ni soo dhaweynayna ku soo dhaweeda kambaniga forever living product salaama waxaan u malaynaa aniga inaan weli meeshaydi joogo laakiin videogii aad fiirsateen oo aad fiirsateen dee haddaad maaragtay markii hore aad tartiib usoo dhegaysatay oo tartiib aada usoo dhuuxday I know in maaragtay meeshaas aada may aad ka dhihinin inaad nambarka shaashadeeda ku qoran aad soo qaraacdid oo aad ila soo hadashid oo ay ugu tirahdi bariira aniga maba galaayo kambanigaani laakiin still waxaan u baahanahay more cashir aan u baahanahay more cashir ayaan u baahanahay bal gruubka igee casharada aan bartee ma fahmino da waxaan idin leeyahay dhexda ha kuu xirnaato dadna ha ku tiirsanaanine kaale bariiraa kuu hayso hal abuur shaqe haddii allah subxaanah watacaala qadro de haddaad ila sii joogtidna iyo qaar kaloo badan ayaa imaan doontee insha allah biidnillah waxaan idin leeyahay intaa videogan video lamid aan ka kulmayno fi amaanillah allah macag wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat i love you so much de inta isoo wacaysana I'm here for you.